ciidan kan siyaasada farabadan iyo buuq farabadan baa lagu fura runtiina waxa weey wax la ayasho waxa la beemba orod gaaban wakaas maanta ciidankiini wakaas uu kugu feeshan yahay dowladan ka tirsanayo galmud waxaan leeyahay ee hadii aad gabteen markii hore deegaanada wqooyiga galgudud oo inaan dowladay inaan wax tarin oo aan dhageysan weydan anagoo wakiilada bulshada ah maanta dadka iyagu waa tashaday inta dhiman haddaad wax ku taraysaana waxaysan ku tara reer balanbal waxaan leeyahay u soo istaaga ciidankiina la shaqeeya tuugga u tilmaama midka sida xun u socda u tilmaama midka khamarjiga u tilmaama midka dadka masaakiinta soo dilo u tilmaama si nabada ha ku soo qabteen xabsiyada ha la keeno cadaaladdana ha la waafajiyo dowla tuskii ciidankii aan halkan tababarka ugu furnay booliiska degmada balanballe ahaana ciidanka xasilinta eriyadan dil ay ku meeyo colaado ku soo laalaabteen inaan maanta joogno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka reer balanballe odayaasha iyo maamulkooda iyo dhammaan bulshadeeda qeybaheeda kala duwan waxaan rabnaa halkan inaan uga mahadceliyo juhdigii iyo abdaydkii faraha badnaa ay geliyeen ciidankan maanta maqaamka uu joogo inuu soo gaaro waxaa sidoo taliyu ka warbixiyeyba ciidankan siyaasadaha fara badan iyo buuq fara badan baa lagu fura runtiina waxa weeye wax la ayasho waxa la beenba orod gaaban wakaasa maanta ciidankiinii wakaas uu kugu feeshan yahay markuu dharkii booliiska qaato xarumihiisii ka howlgalo dadkii sheegayey waxyaabaha kaleeto faraha badan oo dadka lagu khalkhalgelinahayay oo darisaadka loo gudbinahay oo meel walba loo marinay maxay sheegi doonaan beri waxa weeye waa been wax ka orod gaabanna ma jiraanin waa wax ilaahay looga mahadiyo weeye waa fursad qaaliya weeye baraarugiinna iyo sida aad uga faa'iidaysateen iyo sida aad u qaadateen iyo sida laynii mari waayeyna aad baan kaga mahadcelinaynaa waxaan rabaa inaan la dadaalmo ciidankan quruxda badan oo wejiyadoodu waxa weeye farxadda iyo juhdiga badan uu ka muuqdo waxaad u dhaarateen amaad intaa u tababaranaysaen waa deegaankiini waxaan u malaynayaa qof walbo maantay halkan joogo oo adinka in ka mid ah inuu usoo joogay deegaanadan colaadda iyo dhibka ka jiray mid ku dhashay iyo mid ku barbaaray baa tihiin maantayto gacantiinna ayuu ku jirtaa haddii ilaha yidhaaho waxaan leeyahay geesnimaad muujiseen lixjeclaad muujiseen dadkiinii deegaankiinii oo maaragtay in badan aanu dara haysatay ayaa dhabarka u xirateen inaad qaadateen mas-uuliyadda dowladda aad ka tirsanaydeen ay gabtay waxaan leeyahay maantaad haysaan miraheeda iyo ku faraadayga midna ciidamada cusub baan leeyahay waxaan leeyahay warwalaalayaal waxaad ku noolaydeen waa ogtihiin camal la-aan baa idin haysay amni daraa idin haysay daryeel xumaa idin haysay maanta intiiba mas-uuliyaddiidii idinkaa qaaday dowlad baad hesheen daryaal baad hesheen qalab baad hesheen waxaa laydinka rabaa inaad ku fara adeegtaan oo marka aad qaadataan doorkiinna hogaaminimo inaad hadda qaadataan baa laydinka rabaa waxaa laydinka rabaa waxa laydinku aamini doono oo qarannimada inaad dhowdhaan baa laydinka rabaa dadka deriskaayoo laydiin diray oo la rabay inaad islaaxooda ka shaqaysaan inaad aruurisaan baa laydinka rabaa inaad noqotaan qof deegaankiisa iyo dalkiisaba lixjeclah ka haysaa baa laydinka rabaa inaad noqotaan mas-uuliyaddaas idinka idin saaranta dowladda aan ka tirsanayo galmud waxaan leeyahay haddii aad gabteen markii hore deegaanada waqooyiga galgudud oo inaan dowladay inaan wax tarin oo aadna dhagaysan weydeen annagoo wakiilada bulshada ah maanta dadka iyagu waa tashaday inta dhiman haddaad wax ku taraysaana waxaysan ku tara haddii kelmid walba waa tashan doontaa mas-uuliyiinta nala midka oo ehelka oo dadka nala midkanana waxaan leeyahay warwalaalayaal hadday idiin muuqan mooyday wanaagga laga shaqaylaayo oo masaalixda ummaddiinna ee aad u aragteen in si gaara laydinkaga tashaday waxaa afka idinkala haysa caabud waa oo ka bulsho badan kana baahi badan maanta balanbal waxaa afka idinkala haysa dhabad oo hal askari oo dowladeed hadduu booliis ahaan lahaa iyo hadduu cid kale ahaan lahaa uusan ka soo toosin oo caqabada haysata aad garanaysaan haddaad madaxweyne leedihiin iyo haddaad wasiir leedihiin waxaa laydinka rabaa taas doorkeeda inaad qaadataan balanbal teeda gudubtayay nin walbana taariikhu ka galay baa qormi doontee middaas mas-uuliyaddeeda qaata annagana insha allah waxaa mas-uuliyad naga saarantaa meesha rabitaanka bulshadeedu jirta inaanu aadno ayadaana wakiilu nahay iyagaana ku matalaa cid kastoo ka xumaalaysa iyo cid kastoo diidanna annaga muhiim nooma aana bulshadeeda muhiim noo ah ciidanka waxaan leeyahay sida odayaasha horeba sheegeen awalan horta naftiinna waa inaad tarbiyaysaan tarbiya waxaa ugu horreeya midda aad adinku naftiinna ka qabataan inaad balwadda iska dhaaftaan
waxyaabaha inaad iska dhaaftaan adinka jirkiina u daran oo jirkiinana dhibaatada u keenaya maskaxdiina dhibaatada u keenaya qof asaguba aan isxukumi karin oo jirkiisa aan ka warqabin wuxuu cunahay wuxuu cabay cidna ma amaankeeda ma ilaalin karo waxaa la inii soo xulay inaad dadka amaankiisa ilaalisaan bulshadan hooyadiin walaalkiin aabihiin inaad erkiin dhammaan waa intaad ilaalinaysaan waa intaasi cid kale maaha qof kaleood ilaalinaysaan oo mas-uul ka tihiin ma tiro awalan naftiinna hooyadiin aabihiin iyo walaalkiin waa intaa waxaad ilaalinaysaan haddii laynin dacaayadeeyey oo la yidhi waxaanu ciidan maaha ciidan baa tihiin ciidanka xasilinta degmada balanbal baa tihiin waxaad ka shaqaynaysaan waa amni tuugada khamriyacabka kuwa saqajaamadahoo dadka hameenka guureeya oo bini aadanka dhibaateeya kuwa xoolaha dhaca intaasaa layni soo tababaray inaad ka ilaalisaan waxaan filayaa inaad deegaanka wax badan ku soo kordhin doontaan intaas idinkaa idin leeyahay inna waxaan leeyahay xildhibaanada iyo wasiirada galmudug ciidankan ciidan dhibaato galmudug kuwa maaha balanbal waa galmudug waa degmo ka mid a galmudug maamulka ka dhisan waa galmudug annagu waxaan nahay xildhibaanadii galmudug waxaan nahay wasiiradii galmudug ma nihin dad gooni goosadahoo ka baxsan galmudug oon meel kale ka shaqaynahaya ma nihin waxaan rabnaa inaan degmadan xasilinno tabaruba meelay nala dhigto in badan baan ka fekeraynay xasilinta degmadan iyo nabaddeeda haddii maanta ilaahayna waafajiyay alxamdulilaah